warsan iyo weersan isoo wacee warsan iyo weersan isoo wacee usoo wacee warsan iyo weersan usoo wacee usoo wacee warsan iyo إبراهيم قريرة عن سي أو سووا أحد اسمها هيان ميديا سنتر إسلام مركز الورية كترسن تي في جا يونيفرسال إن قريرة حاكم ده إدمان تورية شيء بكي إن دوت هالكان لو قبنا أي نقل قيب قلين إن أورك اللي هذا on file سوق بيباهد ورياش أي قبان جارهان السوق أديكم مقعودي القابك فيلمات الله ترترو إن يقابك قفك هندي سكر إنه فيلم أسميه إن أرجعش هاي إن باهداس إن الكافيو إن سيدا هو دوقة فايدة سكرت عديقة ورياش كلنا ودوقة فايدين كرتا ما دام ورياش الصومالي أنتوا البدن وحيابها أي سميان أنت بدن فرتميقان كيقفك برنامج صوصارها أما فيلم هصوصارة أما برنامج أنت بدن صومالي بيشقين إن برنامج اللي يجري كل دي برو أو جري أدوبك أنت بدن فرتميقان وجونيا يا سمي جري وريوحها قف برسنتات يسوي كلية سمي يعني أنت المحاسبي كتاب هذه هاي إن أده شو قف فرتميقان أدنى نقطة كلية سوي جديد ولا وقت بكرة أبدا ما سنت هاي شادي محمد عبدي أنت عن سؤال شاد وقولي إنه حاس سيدا وكلا ربيان مهد عليو سيدا صاحب بدي يقول الريبة يقول مهد عليين هي أدى الصومالي إديتوريال فورم نسوع عسنتي أنا ورياش صومالي هذا النهاي كده مركي أي عطسي أقول بسي هيدا ورياش قحوتي وده كي ماذا أي كلن كلا قاعد تسيب عشان ضد إن ما أنت اللوه الجلية ما باهدين اللوه سو قد بيه أنفع إذا اللي يرادو مركي سي قد بنا لبدا أقول مهد علينيا مركان تاك قد بو وارنتا maanta waxa halkan looga hadlayay waxa kamid ahay in hordhac bay ahayd in la ogaado horta baahida wariyaasha Soomaaliyeed waddanka ku nool waxay u baahan yihiin in la baro maxay dalbanayaan si degdeg ah in loo baro iyadoo baahidoodu ay badan tahay oo video aan laga goyoonay laba tarin ama saddex tobar aan looga baxaynin marka aniga baahida markaan ka hadlayay aan leeyahay hal loo fududeeyay inay editor ay noqdaan video ay jarjaraan ay sameeyaan filma ay qoraan waxaa ka wada Soomaaliya markaan joogana waxa hadda nasiib aan u yeeshay oo naslay saaxiibada kaga nasiib badan tahay halkan aan markaan joogo nasiib u yeeshay inaan anigu editingkii iyo farsamadii idaacaddii iyo tiiwariyanimadii gudbintii iyo qoristii intaba waan isku waday oo ma kala midba gooni ma baranayn laakiin waa isku waday taasaan ii suurto gelisay inaan maanta wax ka aqaano sida filimada loo edit gareeyo sida maaragtay camera loo jiheeyo loo duubo heesa badan ay edgareeyo jiraan barnaamijyo badan telefishinka ka baxa ma aha kaliya university aan u shaqeeyo laakiin telefishinka kale Soomaaliyeed inaan u sameeyo marka qaarkood barnaamijyadooda ay leeyihiin marka si ay u yaraato baahidaas haysa wariyaasha Soomaaliyeed kale iyaguna ay sidooda sida aan ahay oo kale inay edgareystaan waan u taageerayaa in la sameeyo in kooraska ugu horeeya ay dhalinyarada suxufiyiinta Soomaaliyeed waddankan soo gaaray ay noqdaan in loo tababaro sida filim u sameyn lahayd midda qorista filimkan waxa ka wada aniga waxa hobbigayga wariinimo ii raaca inaan jeclahay inaan filmo sameeyo inaan qoro kadibna aan director-ka noqo soo saaro hadda saddexdii film ugu horeysay baan qoray wani meesha ka sheegayay saddexda film oo rabay dhamaadka bishan inuu mid bilowdo duubistiisa isla sanadka inta laga bixinayo saddex soo weermaa mid la yiraahdo the fast love jacaylkii koobaad la yiraahdo mid ka hadlaya carruurta Soomaaliyeed waddanka la keenay aan waalidka la soconay qolaniido saliiray hay'ada carruurta mas'uulka ah baato badan ku hayaan haddii wax yar lagu arka laga wareegiyo inta qof isleeyahay cunugaaga la soo badbaado waddanka la keen oo laga qaadanay iyo mid la yiraahdo aabihii lumay waa aragtay halkan waddanka markii la yimid aabihii Soomaaliyeed doorku lahaa waa faaruji qolo kale la wareegtay Soomaaliyeed uguma xumin gabdhaha Soomaaliyeed la wareegan laakiin waqtigaas simay عدبي مركا إن فيلم إنه عاسية هو بيجي هاي أنا سمايو وحنو شيء مركا هدي جرتو فرصة أن كوهلي كرنو وحن لك عشان نكلا هذا المو حن سماينه مع لا حن الله سمايو ولينا ما بلا من حد وحن فائدة سنة ولا هذا ليه تريني كده بتاعي توبر كده بتاع ولي ما هاي لكن هو فيلم أوكي
وما سنتهاي نصر محمود وحي كمتهاي ورياش كنو دالك نذرلاند وليبا كودي وقدم بيي سانس ليها نصر كلن كمان تا يسوقون ورياش أي كوسو جديين فكر كأه إن مركز أقونت إن لكورسلو أديك خاصة نصر هان سيدو أركتا أرنتن بسم الله الرحمن الرحيم مركا هوري waxay mahad u sugnaatay Allah subhanahu wa ta'ala oo noo soo geliyay inaan maanta isugu nimaadno marka xigana waxaan mahad gaar ah u celinayaa ururada on file iyo waliba Somali Editor Forum kuwaas oo noo soo geliyay maanta inaan meeshaan isugu imaano anagoo maaminaha aan ka wada hadalno waxaa kaloo si aad ah ugu mahad celinayaa on file oo iyadana noo sheegtay in noo sheegtay in haddii aan soo bandhigno baahideena marka isla markaasina aan ka wada hadalno qof walba baahiduu qabay uu sheegtay markaas ra'yigiisa iyo waxa uu u baahan yahay oo kaleeto waxaan aaminsanahay runtii haddii ay arrintaani noo suura gasho oo naloo dhameeyo baahideena markaan bandhigano kaleeto oo ilaahay noo ka soo qaaday inaan waxbarasho ayna siiyaan ama seminaaro waxyaabihi aan ka wada hadalno kaleeto in markaasi aan wax u qaban karno suxufiyiinta kale ee ku dhaqan wadanka Soomaaliya ee aan ka soo tagnay walaalaheen ahaa waa masantahay Nasro aan siiyo Xuseen Koofro oo isaguna kamid ah wariyaasha ku dhaqan dalka Netherland kana mid ahaa maanta wariyaasha halkan isugu yimid Koofro sidaad u aragtaa arrintan ah in dhalinta Soomaaliyeed ku dhaqan dalka Netherland gaar ahaan kuwa mihnada saxaafadda leh in aqoontooda la kordhiyo marka ay kororsadaan iyagana sidee uga faa'iideyn karaan walaalahooda kale ee dalka Soomaaliya ku nool runtii waa su'aal aad muhiim u ah oo ku faraxsanahay dad fara badan oo dheer isku keentay beesna halkan ku arko fursad aad muhiim ah ay yahay waxa kaleeto oo ku faraxsanahay in dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhamaantood agaasimayaal adeed iyo wariyaal ah iyo website-yada iyo isku imaanayo go'aan sameysanayo waxaan maana midano qabsano aad iyo aad ugu faraxsanahay in arrinkaas arko waxa kaloo aad ugu faraxsanahay in fursadan jirto oo on file ay siinayso wariyaasha Soomaalida ah inay adlisti ay helaan meel isku imaanaan oo isku arkaan ka bacdina fikradaha isku yeeshaan baahidoodana ay kaga hadlaan kadibna haddii ay jiraan fursado tababar lagu siin karo oo qof walba baahida ay qabaan ay kaga faa'iideysan karaan waa arrin muhiim u ah inkastoo qaarkeen halkan joogna muddo waxaa jira on file qayb kamid ah fursadaha halkan ka jira ay tahay laakiin waxaa jira fursado kale ka badan waddanka iskuulada ka jiro maxadda saxaafadda lagu bartaa ka jiro maxadyo oo filmada lagu sameeyaa ka jiro fursadahaasna waa dhammaanteen waxaa waaye midla wada simanayo haddii aad maskaxdaada geliso oo raasato James meesha yaalla waaye waxyaabihii maanta la isku soo qaaday waxyaabaha aad iyo aadka ugu faraxsana waxay tahay in wariyaasha dhammaantood ay ka fikirayaan wariyaasha Soomaaliya weli jooga mubaatada ku jira ay rabaan inay wax ka sameeyaan oo ay rabaan inay aqoontooda la wadaaraan oo wax walba ay helaan inay qaybtooda xaq geeyaan arrintaasna aad iyo aad xiiso u lahayd guud ahaan dabcan waa la isku wada hambaliyay waxaa aan farxad weyn yahay dhammaantiin arko inaad isku weli hal meel joogtaan wax sameysanaysaan waxa kaloo mahad celinaa on file oo ayagana fursadda maanta na siisay iyo Somali Editor Forum oo ayagana qayb weyn ka qaatay arrinkan aad iyo aad mahadsantahay waxaa Koofro dhinaciisa fadhiyo Cabdiraxmaan Nuur wakiilka Kalson TV Holland Cabdiraxmaan waad dhageystaa umaleynaa fikradaha kala duwan ee wariyaashu ay arrintani ka bixiyeen ah inay wax kororsadaan maadaama ugu yaraan 5 sano iyo wixii ka badan wadanka ay joogeen inta badanna ayeen helin jaanisyo marka fursadan dahabiga ah ay on file suura gelinayso haddii ay wariyaashu noqdaan kuwa markaasi ka go'an tahay ama lahami inay wax kororsadaan inay gacan ka siinayso adiga fikirka ahaan sidaad u aragtaa arrintan maxaa isleeda waa ka kororsan kartaa marka hore waa ku maasantahay daadiyada barnaamijkan aad baan ugu mahad celinaya ururada soo qabanqaabiya barnaamijkan marka xigta marka hore hadaad aqoon kororsanayso bulshada wax waad u faa'iideyn kartaa wariyaha qofka wariyaha ama warbaahinta ka shaqeeya saddex qaybood isku ma geli karo qaybta editingka iyo qaybta kamerada iyo qaybta tabinta marka wariyaasha inta badan Soomaaliyeed waxay u badan yihiin inay barnaamijyada tabiyaan farsamayaqaanada gooni u sameeyaan qaybta jarjaridda editorka
mar hadday ururkan oo naga saacidayo qaybta jarjarida ama qaybta oo editinka ama qaybta camerada hadday naga saacideen oo wax bulshada kusoo kordhayso bulshada Soomaalida horumar ku gaari karto ama kuwa Soomaaliya ku nool ee jaanis u heli karaan in anaga jaanis siino si ay u kobciyaan aqoontooda guud tan xigtana waxay tahay mar haddaan iskugu nimaadno meeshaan oo kulankaan ay ka soo qayb galnay waxay noqonaysaa inaan sameeyno kulan kale oo iskugu nimaano si aan u kordhino aqoonta guud ee suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankan si ay u daboomaan baahiyada ka jirto gudaha wadanka Soomaaliya taasina waxay noo cadeynaysaa inaan isku xirnaansho aan muujino aan noqono suxufiyiin isku qalbi fiyow aan noqono suxufiyiin wada shaqeyn ee ka dhaxayso si loo daboolo baahiyada iyo duleelada ka jira suxufiyiinta dhexdooda waan ku mahadsantahay warsan iyo weersan isoo wacay